kani waa casharkii shanaad ee koorsadeena Introduction to ICT. Casharkan waxaan ku baranaynaa isticmaalka kombiyuutar cusub ee Windows 10 oo ku jiro. Windows 10 desktopkiisa ama meesha laga maamulo kombiyuutarka waxaa loo yaqaanaa desktop. Desktopka waxaa loo yaqaanaa qaybtan banaan ee programmadaada ay meeshan saarsaarmayaan marka kombiyuutarkaaga aad programmo ku shubato ayaa loo yaqaanaa desktop. Qaybtana waxaa loo yaqaanaa applications. Hadda applicationka hadda furan oo kale waa softwareka loo yaqaano weather software, waa softwareka ku sheegaysa cimilada. Qaybtan waa applicationka ama software kombiyuutarka ku jira. Qaybtana waxaa loo yaqaanaa taskbar. Taskbarku waxa weeye waa qaybta aad dhigan karto kombiyuutarkaaga programmada kuugu jira ayagoo soo dhaweysatay. Qaybtana waa qaybtii hore u soo qaadano ah start bottom. Waa qaanadahaas afarta oo u eg mutureelka. Waa qaadadoona waxay qabtaan oo shaqo badanaa noo soo socota, balse waa meesha kombiyuutarka laga bilaabo. Qaybtana waxaa la yidhaahdaa notification area ama qaybta wax kusoo xasuusinaysa haddii kombiyuutarkaaga alarmi uu kuu lahay ama haddii aad ballan laheed oo kale aad kombiyuutarkaaga gashato kalandarkiisa, meeshaan bay kaaga soo baxaysaa. Haddii kombiyuutarkaaga fayras uu soo galo, meeshaanay kaaga soo baxee. Haddaad kombiyuutarkaaga gelido USB drive, notification waa lagu xasuusinaa. Waxaa lagu leeyahay kombiyuutarkaaga waxaad soo gelisay flash drive cusub ama xasuusin ayaa meeshan kaaga soo baxayaan, sida haddii qof kusoo waco kale, haddii qof text message kusoo diro kale, oo kombiyuutarka Windows 10 ka shaqadaas dhan waa uu samayn karaa. Marka kombiyuutarka qaybtiisa hore oo wajigiisa ah sidaan bay u egtahay. Magaceedana waxaa la yidhaahdaa desktop. Dadka badanaa kombiyuutar ama way soo isticmaaleen ama way lahaan jireen ama horey u soo arkeen, balse qof walba ma ahan qof khibrad u leh sida kombiyuutarka loo isticmaalo. Marka haddii aad soo gadatay kombiyuutarkaagii kuugu horreeyo cusba, wax badan ayaad baranaysaa runtii, khaasatan markay ku timaado Windows Operation Systemka sida u shaqeeyo ama kombiyuutarka waxa ka shaqaysiiya waxa loo yaqaanaa Windows Operation System. Badanaa waxaa loo soo gaabiyaa OS. OS meeshaad ku aragto waxaa loo soo gaabiyay Operation System. Marka Windows Operation System sida loo isticmaalo ayaad wax badan ka baranaysaa haddaad ku cusub tahay kombiyuutarka isticmaalkiisa. Qaybtaana waxaan ku baran doonaa powering up iyo powering down, kombiyuutarka oo la daaro iyo kombiyuutarka oo la damiyo. Marka kombiyuutarka markii la daarayo waxaa la maraa wax la yiraahdo booting up. Kombiyuutarka waa uu soo kacaa, soo marka kombiyuutarka uu soo kacayo waxaa loo yaqaanaa booting, waa soo kicis. Badanaa waxaa loo yaqaanaa markaad kombiyuutarkaaga dib u soo celinayso restarting ama rebooting. Marka rebooting iyo restarting waa isku macne. Kombiyuutarka badanaa meesha aad wax ka qabanaysana waxaa ku qoran restarting oo dib u soo daar kombiyuutarka iyadoo ficil marka aan isla sameyno. Waxaa kaloo muhiim ah inaad fahamto qaybtaanu waa marka kombiyuutarka restarting sameynayo, oo afartii qaanadood ayaa halkaas nooga soo baxday. Marka sidaas ayaa restartingku u eg yahay markuu soo kacayo, waa masawirkan oo kale kuu soo baxaa iyadoo ficil loo sameynayo, waa tii aan soo aragnay. Marka aad kombiyuutarkaaga cusub oo soo gadatay aad daarto, marka koowaad waxa uu kugu daadihinayaa in aad dhammaystirto waxyaaba yaroo ka dhidhiman, sida adiga waxyaabaha kaa dhiman oo kale, magacaaga, luqadaad ku hadasho, iyo kombiyuutarka intaada isticmaalin ka hor ma kombiyuutarkaaga waxaa rabtaa inaad password u yeesho, ma waxaa rabtaa inaad kombiyuutarkaaga oo iska noqdo mid furan. Waxaasaa waxaa loo yaqaanaa initial setup iyo configuration, waa dib u habeyn iyo qaybta koowaad ee markaas ka dhiman ee kombiyuutarka inaad ku darto la rabo. Kombiyuutarada qaar waxay ku yimaadaan qaar ayagoo diyaar ah iyo qaar u baahan qofku in uu rabitaankiisa shakhsiyeed uu ku dhiso kombiyuutarkiisa. Marka kombiyuutarka markii aad hadda diyaar u tahay inaad daarto, waxaad u baahan tahay inaad haddaad la soo gadatay printer oo kale, printerka aad daarto, muraayadda kombiyuutarka la socotana aad daarto hadduu yahay desktop, iyo wixii kaloo qalaba ood la soo gadatay kombiyuutarkaaga. External waa waxa bannaanka kombiyuutarka ka yaala, sida hore u soo baranay, sida monitorka oo kale, shaashadda iyo printerka iyo keyboardka iyo scannerka waa external, waa bannaanka waxa ka yaala. Peripherals iyo wixii hardware ah. Peripheral waxaa nira waa biraha kombiyuutarka. Sawirkani wuxuuna tusayaa printerkaaga power buttonkiisa hadduu ku yaalla qaybta hore power buttonka ka taabo, hadduu qaybta dambe uga yaalna taabo, printerka aad soo gadatay ku xiran tahay. Marka waxa aad samaysaa printerkaaga dabka geli ee markaas buttonka laga daara taabo, si isku xigxigta u daar qalabka. Kombiyuutarkaaga ha noqdo midka ugu dambeeya ee aad daarto markaad ku xirtay qalabka la yimid oo dhan, sida muraayadda, shaashadda, iyo printerka iyo wixii kale.
oo la yimid oo ku soo gadatay marka kadib baawarka gali ama dabka gali qalabkaas meesha laga daara ka daar kumbiyuutarku ha noqdo waxa ugu dambeeya oo aad daarto kumbiyuutarka soo gadatay hadduu yahay laptop ama notebook waxaad samaysaa notebook-ga marka ka soo bixiso box-ka uu ku yimid kala fur muraayaddii waatana keyboard-kiina waa kan marka kumbiyuutarkaaga wuxuu u kala furmayaa laptop-ku sida buug oo kale kala bixi miiska saar markaas kadib waxaad ka daartaa meesha loogu talagalay in laga daaro laptop-kaaga daar oo waxaad ka daartaa power button-ka oo wato meesha uga yaalaba kumbiyuutarada qaar power button-ku wuxuu uga ooli karaa midigta ama bidixda ama wuxuu uga ooli karaa keyboard-ka dhexdiisa meel ah fadlan waxaa raacdaa buugga la yimid kumbiyuutarkaad soo gadatay sida loo daarana isaga ayaa ku tilmaamaya meesha uu ku yaallo power button-ka ama meeshii laga daarayay markaas kadibna waxaa lagugu hogaaminayaa in lagu soo saaro qaybo ka dhiman kumbiyuutarka dhammaystirkiisa oo ah sidii hore aan u soo sheegaba waxaa kuu soo baxaya bogog ka mida windowska oo buluug ah kalarkoodu aana ficil ahaan u samaynayna hadda markaad soo gadatay hadduu yahay kumbiyuutar aad ka bixisay bokiska adigu oo aad ka soo gadatay kambani oo uu yahay kumbiyuutar bacdii ah ama brenio ah waxa uu ku weydiinayaa kow marka aad kumbiyuutarka daarto sidaan soo aragnay ama ha noqdo laptop ama ha noqdo desktop waxa uu ku keenayaa shaashadan oo loo yaqaano dooro meesha aad joogto waddankaad joogto marka waddanka aad joogto ayaa dooran kartaa waddankaad joogto marka aad doorato hadda haddii aan doorannoo kale waxaan joognaa oo kale haddaan dhahno soomaaliyaan joognaa yes aan dhahno soomaaliyaan dooranay marka wuxuu ku leeyahay wax yarsug wuxuu ku keenayaa shaashad kale waxa uu ku leeyahay luqadeed rabtaa inuu noqdo keyboard-kaagu keyboard-kayga waxaan rabaa had leedahay inuu noqdo USA ma waxaa rabtaa United States inuu noqdo ma waxaa rabtaa United Kingdom marka luqadda ingiriiska ayaad rabtaan filaya inaad ku isticmaasho marka luqadda ingiriiska ayaan dooranaynaa oo ah United Kingdom oo kale ama USA USA aan doorano ama Mareykanka yes marka wuxuu ku leeyahay ma jeclaan lahayd inaad ku darto luqad kale keyboard-kaaga si aad ugu isticmaasho haddaad rabto inaad ku darto waxaad dhihi kartaa add layout luqad kale iigu dar marka luqado badanaa meeshaan ku jira luqada tiradii ka batay marka luqadaad rabtaad ku darsan kartaa waxay ku xirantaha luqadda aad ku hadasho marka taa waa ka boodaynaa oo waxaan leenahay skip ka bood wuxuu ku leeyahay wax yarsug calaamadaa wareegsanaysa ayaad sugaysaa intay ka dhammaato markaas wuxuu una geynayaa qaybaha kale aan u baahannahay inaad sii wadno hadda waxa uuna keenay kumbiyuutarkan sidaad u isticmaali doontaa ma waxaad u isticmaali doontaa si shaqsi ahaana mase kambanigaaga networkiisa ayaa ku xirmi doontaa waxaan dooranaynaa waa kumbiyuutar shaqsiyeed waxaan leenahay next waxaa xiga badanaa next markay kuu soo baxda waxaa laga wadaa waxaa xiga marka hadda wuxuu noo soo saaray kumbiyuutarkaaga akoonkaad ku isticmaalayso geli doorashada koowaad oo ku siinayo badanaa waxaa waaye in aad ku gasho haddaad leedahay outlook ama hotmail account outlook account-kaaga haddaad meeshaa ku qorto ood nagasti dhahdo waxa uu ku siinayaa baswordkaaga inaad geliso markaasna kumbiyuutarkaaga inaad kumbiyuutarkaaga markaas ku isticmaasho outlook-gaaga haddaada outlook haysanna waxaa ku dhufan kartaa meeshaan create outlook account haddaadan outlook dhanba rabinba account waxaan isticmaalaya had leedahay offline ah offline account waxa uu ku fiican yahay microsoft ma ogaan karto kumbiyuutarkaaga waxa aad ku samayday waxaad ku samayn kartaa outlook inaad ku gasho office inaad ku gasho marka waxaan dhan waxaa iska dhahdaa maya ma raba dheh marka wuxuu ku leeyahay kumbiyuutarkaaga yaa isticmaali doona waxaad leedahay anigaa isticmaalaya haddoo kale waxaan qoraynaa magaca aan kumbiyuutarka u isticmaali doono waxaan leenahay next wuxuu ku leeyahay kumbiyuutarkan password ma ku isticmaalaysaa waxaan leenahay haa ama password haddaada ku rabin waxaan leedahay next password la-aan marka hadda waxaan dooranay password inaana rabin okay qaybtaana waxa aad leedahay hadduu kuu soo saaro maya oo ma aan rabaad leedahay no qaybtaana waa brivacy-ga iyo settingka waxaad leedahay haa waa aqbalay accept a taabane uu ka gudbayaa intaana marka wuxuu kuu soo saaraa hi wuxuu ku salaamaa kumbiyuutarkaagu wuxuu ku leeyahay waxyaaba badan aan kuu diyaarinaynaa ee sug marka waxyaabaha lagugu diyaarinaya waxaa ka mid a deskitoobkaagiyaa la diyaarinayaa marka wuxuu ku leeyahay kumbiyuutarkaaga hadamin dabka ha ka bixin sug inta kumbiyuutarku dhammaanayo waxaa laga yaabaa inay wakhti yar qaadato dhowr daqiiqadood marka qaybtaan oo kale markuu marayo ha ka nixin hana cabsan kumbiyuutarkana hadamin sug intuu ka dhammaynayo setup-ka inta ka dhiman.